magaalada dhuuse mareebe ee caasimada dowlad goboleedka galmudug ayaa maanta waxaa soo gaaray in ka badan 4 beel kuwa uu ka qaybgeli doono shirka dib u heshiisiinta uu ka furmayo magaalada dhuuse mareeb. Gudoomiyaha guddiga dib u heshiisiinta galmudug doctor Baadiw oo garoonka diyaaradaha warbaahinta kula hadlay ayaa waxa uu yidhi, waxaa farxad weyn noo ah maanta inay soo bilowdeen ergooyinkii beelihii galmudug oo shirka aan qabaqaabinaynay muddada bisha ku dhow aan ugu yeernay inay soo ajiibeen. Farxad weyn bay noo tahay maanta. Waxaa waaye kooxdii ugu horeysay ee rasmiga ahayd ayaa nooga timiday. Waxaan dhahaynaa ku soo dhawaada dhuuse mareeb, caasimadda dowlad goboleedka galmudug ayaan dhahaynaa. Waxaan haddaan nahay guddiga qabanqaabadana, farxad aan la malay karin ayaa intaas ay noo tahay. Waxaan ku soo dhaweyheynaa beelaha maxamuud hiraab iyo saruur ayaa ugu soo hormareen. Labadaas beelood ayaa ugu soo horeysa oo timiday, oon runta aad iyo aad ugu faraxsannahay inay soo hormareen. Kuwa kalena way soo dabayaaliin oo ilaa maanta ilaa galabta ayay aad u maad doonaan dhammaantood, in badan oo ka mid a beelahaas. Marka waa soo dhaweynaynaa insha allahu soo dhawaada. Ahla wasahla wamarxaban bikum. Odayaashan ayaa waxay hordhac u yihiin beelo lagu wado saacadaha soo socda inay soo gaaraan magaalada dhuuse mareeb, kuwa uu ka qaybgeli doono shirka lagu wado inuu ka furmo magaalada dhuuse mareeb. Alxamdulilah, ilaahay baa mahadda iska leh. Waxaan walaalayaal leenahay ugura baaqaynaa dhammaan 11 beelood ee arrintan naga wada dhexaysay inay ayaguna maxaa tiraahdahay si aynu u yagleelno u dhisno dowladdii galmudug inaan u dhisno inay iyaguna ka soo qayb galaan ayaan ugu baaqaynaa. Aad baan u ammaanayaa magaaladan oo aan 21 sano madax ka ahay qaarkeed, in maanta inaan imaado anigoo macalin maxamuud cali gabana maanta nabad doona guddoomiye xaafadeed ilaa guddoomiye ku-xigeen degmo aan ka gaaray, haddana aan ka gaaray guddoomiye ku-xigeenka gobolka Galgaduud. Guddigii dib u heshiisiinta oo halkan nagu soo dhaweeyey ee uu hogaaminayo doctor Baadiyow, aad iyo aadaan ugu hambalyeynaynaa. Sidoo kale waxaan u hambalyeynayaa shacab weynaha galmudug ee magaalada dhuuse mareeb, sidoo kale saxaafadda halkan iyaguna ka soo qayb gashay. Hambalyaan leenahay, waxaan halkan u nimid inaan gudanno waajibaadka dadkan ku deggan gobolkan galmudug, gobolladan galmudug u dhashay oo dib u heshiisin xoogaa waayahan kala maqmaqnaa. Ran iyo qalbi faraxsan ku soo dhawaada xiriirkii iyo wadajirkii iyo ixtiraamkii iyo wada socodkii naga dhexeeya ku soo dhawaada, isu soo hormarkii aan isu soo hormari jirnay ku soo dhawaada, israacii iyo isqaadashadii naga dhexaysa ku soo dhawaada. Dadkan meelahan socda anigu waxba qarima, hawiyahan meelahan socda oo meesha idinla leh, annaga haddaan nahay reer dhuuse mareebeed waa naga xigtaan. maxaa jira reer dhuuse mareebeedna waan wada nahay. Markii dhuuse mareeb laga hadlana weligaya isaga soo hormarna oo tilaabta hore annagii adigka wadajir u qaadna. Marka tilaabtii aan isku ogeyn oo wadajirka aheed aad qaadeen. Maxamed Toona Ciilaw, wararka telefishinka Star, dhuuse mareeb.